wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska somaliland maxamuud xasan sacad saajin oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska somaliland daahir cali wacays guddoomiyaha gobolka awdal maxamed axmed caalim tiimbaro duqa degmada buur masaleebaan xasan xaddi ayaa maanta soo kormeeray deegaana ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka awdal kormeerkaasi ujeeddadiisu ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen habsami socodka diiwaangelinta ayaa waxay sidoo kale weftigani soo afjareen khilaaf u dhexeeya halwadeennada diiwaangelinta goob ka mid ah goobaha ay ka socotee degmada boon iyo sidoo kale bulshada deegaankaasi waxaana xaggaasi ugu horreyn ka hadlay duqa degmada buur masaleebaan xasan xaddi oo ugu baaqay dadka degmada boon inay ka qayb qaataan diiwaangelinta miidiya waxaad ka maqashaan hadal la leeyahay waxbaa maqan waxaa maqan maanta ayay gacantiinna ku jirtaa waxaad leeahay haddii aad tihiin ree awdar gaar ahaan ree boon waxaan leeahay maanta codadkiinnu ha noqdaan kuwo lagu soo hiran karo oo cadkiina goyn kara waa inay noqdaan waa inaad isdiiwaangelisaan wixii hore idin seegayaana maanta idin seegin sidoo kale guddoomiyaha degmada boon ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaaf ka taagnaa degmada boon wixii khilaaf jiray ee komishanka iyo bulshada aan dhex maray way naga dhammaatay wixii imaka ka dambeeyay waa in la isdiiwaangeliyo si ballaadhan oo ciddii ay macquul ku tahay inay isdiiwaangeliyeen ay isdiiwaangeliyeen guddoomiyaha gobolka awdal maxamed axmed caalim tiimbaro hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi waxay yeelaysaan reer boonow dardaarankaygu waxa weeye war meelaha ugu badan ee bobulationka laga filayaa tihiin yaan waktuu idinkaga lumin hebel uu gaadhiyo muu gaadhin waxaanu leenahay war waxway qaldami karaan wixii qaldami karaysa laakiin waxay ku dadaashaan inaan shaqadiisu taagin ee bannaankan lagu saxo ugu dambeyn wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska somaliland maxamuud xasan sacad saajin ayaa la dardaarmay bulshada ku nool degmada boon waxaana uu sheegay soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ah soo dhoweyn dalyartu soo dhoweeya la shaqeeya wixii macquul ah la gorgortama laakiinse waxa weeyaan noo xidha meesha waa ceeb calaa kulli xaal arrintiiba kuma dhammaynay inuu hadal ka soo noqonin waa cabsalaan bashiir faarax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka somaliland magaalada buurama